komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somalilan waxay maanta xafiiskooda ku qaabileen wafti uu hogaaminayo madaxa xafiiska u k ee jamhuuriyadda somalilan mudane eliyas melik oo ay wehelinayaan saraakiilkaleh booqashadana oou jeedkeedu ahaa kulan isbarasho <imitation> kulankaas ayaa sidoo kale lagaga wada hadlay arrimaha diyaargarowga doorashooyinka ee soo socda ee jamhuuriyadda somalilan komishanka doorashooyinka jamhuuriyadda somalilan ayaa iyaguna dhinacooda warbixin ka siiyey wafdiga howlaha diyaar garowga doorashooyinka ee imminka socda sida dhammaystirka sharciga ee golaha baarlamaanka soo saarista liiska kama dambeysta ah ee codbixiyayaasha iyo diyaarinta qorshayaasha iyo miisaaniyadda doorashooyinka ee election timelines anbajet waxayna wafdiga u k ka dalbadeen <simitation> sida ay u taageeri lahaayeen shaqada koomishinka doorashooyinka ee hirgelinta doorashooyinka jamhuuriyadda somalilan artan cabdalle muqbaayaha caalamiga heesahan t v